koobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa ahaa kuwo aan la soo koobi karin khasaaraha kala duwan ee ay u geysteen bulsho weynta ku dhaqan deegaanadaasi oo ay ka galaafteen naf iyo maalba, balse iyagu wali u muuqda dadkaasi kuwo aan wax taakulo ah la gaadhsiin. Haddaba maraan booqday Saaka, qaar ka mid a mashruucyada beeralayda ah ee degmada Garbadadar oo kala ah mashruuca beeralayda Gorfalla iyo mashruuca beeralayda Labada Qudhaanshaale iyo mashruuca beerta Garbadadar ayaa waxay indhahaagu qabanayeen guud ahaanba beerihii ugu wax soo saarka badnaa gobolka awdal oo iyagu dhammaanba dooxyo noqday, balse dadka ay noloshooda ku tiirsanayd wax soo saarka beerahan ayaa u muuqday kuwo iyagu aan ka rajo dhigin dhulkii ay noloshooda ku tiirsanayd oo gabi ahaanba baaba'ay. Bulshadan beeralayda ah ayaa waxay noo sheegeen in aanay jirin beer halgeed laga beeray kadib markii ay dhacday duufaantii Sagar, iyaga oo noo sheegay in ay dhammaanba daadadkii qaadeen kanaladii ay biyuhu u soo mari jireen iyo guud ahaanba ceelashii iyo matooradii ay biyaha ka cabi jireen beerahaasi. Isku soo wada duuba bulshadan beeralayda ah ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradda ay khusayso oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed, iyaga oo ka dalbaday inay gurmad ballaadhan ay la soo gaadhaan, waxaana iyaga oo warbaahinta la hadlay hadalladoodii ka mid ahaa: halkan waxaan joognaa iminka mashruuca la yidhaahdo Qudhaanshaale Galbeed oo ka mid ahaa mashaariicda waaweyn ee dooxa qabri baxar ee degmada Garbadadar. Waqtigii baynu ka joognaa xilligii ay daadadka iyo duufaanadu halakeeyeen deegaamadan, tan iyo waqtiga dee beeraha waxaa ku dhacay xaalad adag. Xilligaa dabeedna wax lama beerin, haddana waxaynu joognaa xilligii wax la beeray. Beerihii waxaa la tegay dhammaantood daad, wax yar baa soo haray, wixii yaraa soo haray, wixii agab lagu beeray meesha way ka baxeen. Waxaad meesha dhaafay mashruuc ayeen gaar ahaan Qudhaanshaale Galbeed 75 jin oo dadka mashruucu lahaayeen kaawnka iyo meelihii ay yaaleen iyo ceelashiiba oo haddaa soo marteen saxaafadu waa idinkood soo marteen, waa arkayseen oo ceelashii mooyaashii hadheen iyo qaar riimankii ula tegayba, tuumbooyinkii ceelashaa lagaga qaaday iyagana sidoo kale ula tegay. 150 tuumbo ayaan intan soo diiwaangelinay beerahan kasoo ururinay inta ka maqan ay noqotay. Waxaa hadda wax beeristu ka socon laaday waa biyo la'aan. Biyihii dooxa way qulqulayaan, laakiin maaha sidii waxaa ka baxay meesha bridge kanaalkan kusoo weecsan jirnay, dhammaantii uu burburay. 5 kilomitir ku dhawaad baa mashruuc u dhex mari jiray kanaalku, waxaa meesha dhammaantood ka baxday 1,200 bridge-kii weynaa isku gudbinaya beerahana u baxay meesha uu dhaafay. Cabashadan hadda ka hor na waanu sii daynay oo waxaan ka baahinay warbaahinta. Waxaanu isleenahay malaha waa laga gaabiyey inay xukuumaddu arrinta yada yoorkaygaas gaaray, gaar ahaan wasaaradda beeraha, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Tan iyo xilligii waxaas dhaceen kama hayno wax gurmad ah oo ummaddan u yimaada oo wax kala qabta. Qoysaskii ku noolaa mashruucan dhammaantood waxay barakac ku yihiin magaaladii, tuuladii bay tegeen oo ku urursan yihiin. Halka ay kala soo baxayeen wax beeristan halkan baaheed ay ku noolaayeen. Marka waxaa leenahay wasaaradda beeraha ilaa iyo xilligaas hore waa u soo mareen wasaaradda beeruhu, gaar ahaan wasiirka beeruhu wuuna soo maray oo dhulku nabad yahay oo qurux badan yahay beeraha, wuxuuna nagu soo laamay mar kale isagoo inkastaanu mashaariicda wada marin, haddana wuxuu ku soo laamay dooxa isagoo burburkii duufaantu ka tagtay u dhacay oo arkay beerihii uu yaqaanay siday isu beddeleen. Tan iyo maalintaa kadib waxaan weli wax aan aragno kalihaatay hay-adda la yidhahda Keer. Hay-adda Keer waxay qabatay oon beeraha ka muuqdaa ma jiro. Dadka beeraha qoysaskay soo qorqoratiri waa la soo qorqoray. Tan iyo maalintii ayna qortay ilaa 3 bilood kadib baa waxay dadka usoo dirtay $66. Marka waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa oo aan la hadlaynaa wasaaraddii beerahan ay khusaysay, khaasatan oo wasaaradda beeraha ah, waxaan leenahay warrinno gaar ah ku soo eegto mashruucan iyo mashaariicda la qeyrka ah ee ku yaalla dooxanba oo aanu dareemayno in ay yihiin kuwo la ilaaway in la hilmaamsan yahay. Aan umalaynayno xubinta Gorfalla la yidhaahdo oo degmada Garbadadar ka mid ah, waxa weeyaan dowladda iyo hay-adaha iyo maxay ahayday wasaaradda beeruhuba way ilaaween deegaanka Garbadadar gabigiisa, way ka dilbooday.
marka waxaan la ahayn hadaba dawladda iyada yaala kamid ahay ma ku wadnaa marka weeyaan dadkii uu barakacay waa qaxooti wuxuu fadhiyaa tuulada boqolaal qoys baa jeefa tuulada marka waxaan la ahayn dawladda iyo wasaaradda iyo hay'adaha wax daneeya inkuba way ilaaween degmada garbadoor gabigeega deegaanka hoos yimaada oo beeraleydii ah way ilaaween quraan jaal labada quraan jaalayaal garbadadar gorfala iyo inta ka sarreysaba wuxuu dhacay iska warrayd maayo wax halka loo joogaana oo warbixin warbixin lagu jiri maayo uuleh an yar baa ka hadlayo ragga halkan jooga waa soomaalida galbeedka soomaali gobolada galbeed ee soomaaliland bay ku kooban yihin horta gobolada galbeedka soomaaliland bay ka kooban yihiin oo saddex mashruucoo waaweyn yay ka kooban yihiin saddexaas waxaad nasiib heshay degmada garbadadar waa saddexda kaleeta shantada kilomitr ay xukunto si toosoo xukunto wey shanta kilomitr ee degmada degmooyinkaas waa shan kilomitr oo saleyraa saddexaasaa si muxuu gacantooda ugu jira sidaa wadaa sheegaya wey waxba lagama qaban lamada sugayo hareeyahana warkama hayne laakiin wax qabado hagsan kulli ma filayno way la shaqeeyaayo xafiisyay ku leeyihiin hayado badan degmadoo jar marka xafiis kuaho welfashing baa kuaho ijoo maxalli farabeen baa jiro sida taakulada kale wuxuugu wataayo shaqay wada meela ka shaqeeya hadana ma naqaano daasi barada dhacday degmadaa dhan saddexda mashruuc ee hoos imanayay waa aradayhiidii marka ma garbadadar baa lalaaway degmada lalaaway ma mashaariicda lalaaway ma nila nacaa loo nacay ma fahmi karo waa waxaan ku gabagabeynayaa dhimana arag mala filayne waxaanu isku tashanaynaa haddii la qadaro lama nin buu naga qaaday daadkuba quraan jaalo bari barakacana laska waray maayo wasiirka beer saddex maalmood iyadoo dhibaatada joogto soo maray ila saacadda lawarka maayna dadka soo maa saxaab ahay anagin badan waxaan kusoo gabagabayn lahaa cidba saaka mana salaamayna waxna kama sugayne a fikirka waxaa laaga sala waa fikir ka duwan baa hayaao aan isku tashanaa leewaayaal bismillaahi raxmaan raxiim ama magacayga maxamed maa la yidhaahdo kana mid ah odayaasha quraan jaala bari waxaan maanta halkan iskugu nimadnay odayaasha waxaan iskugu nimadnay inaanu ka hadalno wixii dhib nasoo gaadhay ee dhacday inaanu ka hadalno dhibta dhacday waa lagu ogaa wax alla keenay bay ahayd haddii alla u keenay sida waxu dhaceen dhimasho dad baa timitay caradii duwan meesha ka baxday baa timitay wixii lagu munaafacaadsanayay ee ceel iyo kiinaa lahaa iyaguna meesha way ka baxeen burburka iyo dhibaatada badan yaa dadka beeraleyda ah ku dhacday hambooyinkii harayna khatar bay ku jiraano laayiya baa ku wada furan daruurta aanu aragnaba waanu ka naxnaa taasoonu filaynay gurmad inaanu helaynu gaadiid helo oo wixii hambaa la badbaadiyo aanu filaanay balanqaadka wasaaraddu iyo adeecadaas aanu ka maqan lahaadna in gurmad noo soo socdo weli wixii waxba kama hayno wixii gurmad ahaa iyo wax badbaadin lahaa waxba kama hayno dadku deegaan qaxooti fadhi weyn buu yahay cid ogina oo noo timidana ma jirto si kastaba ha ahaatee maaha markii ugu horreysay ay qayladhaan diraan bulshada beeraleyda ah ee dooxadda qabri baxar balse xukuumadda soomaaliland iyo wasiirka ay khusayso ee beeraha oo socdaal ku soo maray kadib roobabkii ka da-ay dhulkaasi ayaa iyagu u muuqda kuwo indhaha iyo dhagahaba ka awtay baaqyada kala duwan ee ka soo baxa bulsho weynta dhibaatadu haleeshay ee ku dhaqan deegaanadaasi waa mustafa xuseen cabdi mustafa garbo telefishinka badda cas 24 tv magaalada garbadadar